meydka sarkaalkii la laa ee ka tirsanaa gudiga doorashooyinka madaxa banaan iyo xuduudaha dalka IEBC una qaabilsanaa bariga Impakasi Daniel Musyoka ayaa laga helay qaybo ka mid ah dalka gaar ahaan xadka ay wadaagaan dalka iyo Tanzania waana xogtu ay tilmaamaysaa in iminka meydkiisa lagu keydinayo cisbitaalka Loitot Kitok qaybta meydadka la dhigo si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo saraakiilka socda unuga dambi baarista ee Impakasi ayaa waxa ay tageen halkaasii ismaamulka Kijiado hoggaankiisa ayay garab weydiisteen isla markaana waxay doonayaan inay soo bandhigaan xog dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan dilka ninkan afduubkiisa iyo waliba cid ku lugta leh marka la fiiriyo Nuruddin Haaji oo isagu ah hoggaamiyaha waaxda dacwad soo oogista dalka ayaa ballan qaaday in waaxdiisa ay dabagal xoogan ku sameyn doonto cid kasta oo ku lug leh falkaasi wuxuuna ka codsaday laamaha kala duwan ee ammaanka iyo shacabka arintan xogta koog inay la soo wadaagaan si ay ugu fududaato in gacanta lagu soo dhigo dambiilayaashii falkan ka dambeeyay taliyaha booliiska ee deegaanka Loitok Kitok Shadrack Kibrob Ruto ayaa waxa uu wariyay in laga yaabo in dad xoolo jir ah ay arkeen meydka sarkaalkan isla markaana aysan macluumaad badan ka heli karin halkaasi goorta la soo dhigay iyo cidda soo dhigtay iyo sida loo dilayba wuxuuse rajo wanaagsan ka muujiyay in laamaha ammaanka ay macluumaad dheeraad ah ka keeni doonaan ninka dilay ama raggii dilay sarkaalkan iyo ujeedadii ay lahaayeen